مناسبات دم بقران عيب لانو هنان كذا بيعتان سمه قام سريل اللوسو اقاسمية وجيت كذا ندارنا شاعين تم مشرح انجنير محمود صالح عبدية ووشرح انقلها وكيلة بيقبل كسناجة كان شرحان حسب الحاكم ككلمية يوسا قال مشرح وقلها الديقان كدقمة بقرباقو وشرحان اسلاح حسب قاسي كلمية ايام انت لغو قبطي قب كان نبدا اي دقمة داسي قرباقا واه قبطي بذبقا يو اساس كوه هيد حسب قاتل هذا ذلك هاي كلمية وحنا حفلة نكس وقيب قلي هل دورك وحقرتك عقاشة للي يرضى إيها وينها قرباقة وزيرو يمزولين سرسرو وكس على حكومة الصومالي لنا قارك مذا حبنا وقصر سريا حزب الحاكم كتلا ذلك هاي كلمية مملكة قبل كسناجة أي حزب قاسية وحنا وقورين هذا الكيسكت بقاتي عقاشة يو حقرب كرير قرباقة وعذبير كش يدي شخص يدى وحقبتك أقونتا يو كرتدى بير داهي مشرح انجنير محمود صالح عبدية صوباً لبنو مشرحين تي كلياش الديقان يو مشرحي قولها وكيل لدى ينوغو برتمي لها حسبك كل مية وكاكو وانسا قال حبنود وقولها ديقان وترتمي دونا يو حبنتا golaha wakiilada baarlamaanka gobolka sanaag inoo meteli doonta 12 xubnood ayaynu maanta halkan isugu nimaynaa soo madasha waxaynu ku soo bandhigaynaa musharaxiintii xisbiga kulmiye ee heer qaran iyo heer degmoba kuwaas oo aanu hadaan nahay cuqaasha madashan fadhiya oo waayeel cuqaal badan ay fadhido wax garad iyo waayeelkii garada go dhami majority-gisi u fadhiyo markii aanu isla eegnay dhan walba ka jeedalinay kuwii aanu soo xulay haday yihiin golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu u soo xulay markaanu dhan walba ka eegnay dhankooda waxaa madashaasi hadallada ku kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka sanaaga iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha horumarinta shaqada iyo arrimaha bulshada ciyaaraha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Soomaaliland oo dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhaweeyey musharax injineer Maxamuud Saalax Cabdiye musharaxiinta golaha deegaanka degmada Garadag iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sanaag Maxamuud Saalax ee ka tartamaya xisbiga xaakimka kulmiye in maanta xisbigu halkan ku soo bandhigo ayaa ujeedada aynu maanta isugu nimay tahay walaalayaal geedkan Garadag waa geedkii kulmiye laga aasaasay weeye waa geedkii ay ka dhalatay labadii dowladood ee isaga dambeeyay xisbiga kulmiye waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guurtida iyo waxgaradka waayeelka iyo haweenweynaha gartay inay Maxamuud u soo xulaan inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Soomaaliland odayaadeenka xisbigaalka markuu taagnaa caadir xirta wuxuu yidhi geedkani waa gob gob baana degan waxaan anigu leeyahay haddii gobi degan tahay oo aad gob tihiin geedkuna gob yahay Maxamuud Saalax ayuu dhicin waxaan qirayaa sidii ragga hore ay sheegeen musharax Maxamuud Saalax oo runtii saaxiibkayga horena halkan uga cadeeyey iyo xubnaha kale musharaxiinta golaha deegaanka ee waxaan qirayaa mar haddii la yidhi meeshuna runtii geedkani waa gob dadka magaalada deganna waa gob runtii waxaan qirayaa inay mirihi yihiin nimankani mirihi gobka inay yihiin laba arrimood oo halka ka muuqda haddaan sheego waxay caddeyn u yihiin in xisbiyadaasu inay xildhibaanadaasu guuleysan doonaan biidnillaah waa ta koobaane waxaa lagu shaaciyey sagaalka xildhibaan geedkii kheyrka qabay ee hore looga wada hadlay geedkii Garadag hoostiisa ayaa lagu shaaciyey geedka Garadag hadaan in yar ka hadlo geedkani kulmiye waa ka weyn jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku faantaa ku liibaantay waa nabad
نبدأ الصومالي لا أنت على جيت كسر كنار. إيوه هكذا نقول له لو شيء ما يقرمية قرمية وأمريا ها ما هفرعيها كمان مذا ها ولقد برتيا قرمية وياك. ما أنت نحبل قرمية نوتشوكنا سنجيت كنا ما مذحونا كتورتين. ugu dambeyntii musharaxiin jeneer maxamuud saalax cabdi oo fagaaraha mikrofoonka lagu soo dhaweeyay iyagoo kumanaan shacabka reer galbeeg ah ay u tumayaan sacabka iyo durbaanka codka dheer ah halkaas uga mahadceliyay waxgaradkii iyo haldoorkii u soo xushay inuu u metelo golaha baarlamaanka Soomaaliland sidoo kalena madashaasi ka soo jeediyey hadallo dhaxalgalaha ku soo dhawaada degmadii garadag kusoo dhawaada degmadii kulmiye kusoo dhawaada gobolkan aad hadal badan maanta halkan ma yaalo waxa laga warbay waxa aynu halkan u joogno oo maanta shaacintaas xafladan ku saabsan musharaxiinta xisbiga kulmiye doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda iyo golaha baarlamaanka hadda wixii ka dambeeya insha Allah way kala horeysaa hawshu maanta hawshii ay bilaabeen reer garadag oo ah aniga iyo inta golaha deegaanka ay u soo xuleen waxa u taala hawsha ay maanta bilaabeen ay soo xulinta inay dhameystiraan oo ay ka gul gaaraan oo ay ku hubsadaan codka sanduuqa oo ay ku soo saaraan musharaxiintaasi ay u soo xuleen golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka intaa kadib ayaa annaga hawshu noo taallaa wax badan oo halka hadda maanta noo yaalla ma jiraan nin xilqaadayeed qaad bay maalintaa noqon doontaa haddii la yidhaahdo waxaan ku dadaalaynaa sidii hore aanu degmada ugu shaqayn jirnay iyo gobolka iyo si la mid ah anigoo inta kalena afkooda ku hadlaya ee golaha deegaanka inaanu insha Allah maalinta idinkuna taas samaysaan maalinta aad taas samaysaan annaguna inaanu idin samayn doono waxaan kaloo idin xasuusinayaa xisbiga kulmiye iyo taariikhda uu ku leeyahay ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo laakiin waxaan filayaa degmada qureen laba laami dhex maro maarey wadooyinkuna uu ka warrami doonaa wuu nala joogaa iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidku way ka warrami doonaane waa degmada qure ee laba laami dhex marto haddaad somaliland ka soo heshaan waqti oo aan waxba u dhexayn oo isku mar gacanta lagu hayo oo isku mar la samaynayo ma rabo inaan wax badan ka soo warramo ma rabo inaan ka hadlo wixii hore la qabtay ma rabo guddaha martida la dhisay inaan ka hadlo ma rabo caafimaadka iyo waxa laga qabtay inaan ka hadlo ma rabo dhaqtarada hadda laynoo dhagax dhigay iyo wasaaradaha socda ee xanaanada xuluu ka mid yihiin ee ay ka mid yihiin tacliinta iyo dhismayaasha lagu kordhiyey waxaan ka warramo ma rabo war la qaaday xisbiga oo idinka indhihiina ku arkay baa la nahay waxaanu iibinaynaa waa waxaas